markii hadda manaahij dabcan manhajka waagii hore manhaj oo toosan oo rasmi oo wadanka oo lahaa ma lahayn burburkii ka hor manhajaa jiri jiray dabcan af soomaaliga wax lagu bari jiray laakiin burburkii ka gadaal dadka waxay noqotay in oo wax un la baro markaas waxaa arki jirtay iskuulaadka kala duwan oo wadanka ka jiray in manaahij kala duwan la dhigi jiray kuwa qaarkood manhajka imaaraadka la dhigaa kuwa sacuudiya la dhigaa kuwa yemen la dhigaa kuwa waxaa la dhigaa masar kuwa yani iskuul walba wuxuu sameynaya manhajkiisu watay gaarka ahaa laakiin si guud dhammaan manaahij qaabka dadka mucaawanaad ahaan usoo gaartay manaahijtaasaa la dhigayay marka iskuulaadka dhan manaahijtaas laga dhigaya marka waxaa arkaya arday oo soomaali ah oo isla wadankii joogo isla magaaladii joogo oo qof walba manhaj gaar ah wax ku baranayay kuwa carabi wax ku baranaya kuwa run ahaantii waxay ahayd wax un dadkan waxa la baro wax un ha la sameeyo maxaa yeelay wadankii burbur uu ku jiraa dagaal uu ku jiraa culeysyaa jiray marka ilmaha intay waxbarasho la-aan ahaa lahaayeen wax un ha loo dhiga ayay ahayd run ahaantii aad ugu mahad celinaynaa dadkii runtii waagaas juhdigaa bixiyey kadib marka waxaa jiri jiray dalada waxbarasho ayaa jiri jiray sida dalada abene sofen dalada dhowr ah ayaa jiray runtii isku dayay inay markaasi ay sameeyaan shahaadadii ardayda in wax u raadiyaan dugsi iskuulaadkii ay hoos keenaan daladahooda ama ay wax u sameeyaan nidaamka noocaasaa jiray kadib waxaa bilaabatay in oo markaasi ay loo wareego dhankan luqadda ingiriishka loo wareego